Assalamu alaykum wa Yusuf Shire isku soo noqod wanaagsan waxa hal sano laga joogaa 26 May 2020 ka oo ku aadan maalinkii aan YouTube furay isla markaana aan soo dhigay fiidiyowgii u horeeyay hadaba guud ahaan muqaalka maanta waxa aan ku eegi doonaa safarkaas halka sano ah waxa ii baxay in uu go'aankaasi ahaa go'aan fiican iyo in kale masalada lacag in laga sameeyo YouTube iyo in kale iyo waxa inoo qorsheysan hadda kadib marka hubi inaad ilaa dhammaadka muuqaalkan daawatid waxa aan kala soo gudbin doonaa casharro waaweyn oo aan ka bartay khibraddaasi talooyin iyo tusaalayaal ku aadan YouTube-ka qodobka koowaad go'aanka runtii shakhsiyan waxa ay ila tahay go'aanka aan ku furay YouTube-kan ama channel-kan aan ku furtay inuu ahaa mid ka mid go'aamada ugu fiicnaa ee aan qaatay sanadkaas 2020-ka waxa ay ahayd waqtigii pandemiga laga soo dhamaanayay fikir badan kadib iyo talooyin aan la tashaday asxaabtana waxa aan go'aansaday inaan barnaamijka oo aan muddo ku fikirayay bilaabo waxa xiisaha leh laakiin waxa ay ahayd waxyaabihii iga hortaagnaa ee aan ka cabsanay muddada badan in aysan noqon waxyaabo dhib badan oo waxa muddo badan ka biqi jiray sida waxyaabaha la xiriira technicalka sida fiidiyowga in la duubo editingka iyo waxyaabahaas yaryarkaba waxay igu ahaayeen wax buur iyo badleeg oo aad u culus laakiin markii aan bilaabay waxay noqday qoladaasi waxyaabaha u sahlan ee u fudud ee la samayn karo inaa editingka barati sida video loo jarjaro loo upload gareeyo waxyaabahaasi waxay noqdeen kuwa u sahlan waxa adkaaday waxay noqdeen laakiin consistency inaad joogtiisid waxaan oo aa marka si soo dhigtid inaad heshid mowduucyo markaas matala adiga iyo waxa aaminsan tahay laana dilemada dad badan qabsataba waxay tahay maxaad la wadaagaysaa dadku shacabka maxay rabaan ama audiensigaagu maxay rabaan inay dhegaystaan ama maxaa ku haboon iyaga marka oo taasoo hoos imaanaysa masalada niishka inuu qofku helo mawduuc u gaara oo runtii ah waxyaabaha dad badani ay isaga dhaafaan ama aysan u sii joogteen inay sii wadaan marka maanta halkan jooga hal sano kadib waxaan gadaal u eegaa waxaan isla waqti badan baa iskaga dhumiyey intii aan ka fikirayay ama ka walwalayay waxyaaba aan muhiim ahayn ee waxay ahayd tallaabada u fiicanay inaad bilowdo oo aan fiidiyoga u horeeyo aan ku upload gareeyo YouTube-ka qof kasta oo maanta ku fikiraya inuu content creator noqdo nooc doona ha ahaada ama blog ha ahaada ama YouTube ha ahaade isagana waxaan kula talin lahaa inuu bilaabo wax kale iyaga isxalinaya masalada labaad maxaa ii baxay casharada haddaba ugu waaweyn aan barto waxa ay tahay sidii aan hadda qodobkii koowaad ku soo sheegay oo kale in badi hadhow ay noqonayso disciplinekaaga waxa u weyn ee saameynta weyn samaynaya in aad adigu joogtaysid inaad fiidiyo kasta aad soo dhigaysid aad wax yar baratid oo aad maalinka xiga aad fiidiyo cusub soo dhigtid baa markaa wax yar ama editingka ahaada ama codka ha ahaada wuxuun yar aa iska saxdi midda kale oo iyadana muhiimka ah baa waxa ay tahay markii aad safarkan ku jirtid in aad adigu fiidiyo aad mustaqbalka daawan karaysid inaad soo dhigtid fiidiyo aad hadhow goortaad sanado kadib daawatid aad tiraahdid haa wax macquul oo muhiimaa sheega laana waxyaabaha caqabadaha marmar igu noqday waxaa ka mid ahaa dad badan ay igula talinaa brank iyo sameeya iyo waxyaaba iska kaftana laakiin may is ii cuntameen ima matalayn aniga iyo qiyamkayga iyo waxa aan aaminsanahay ama aan yacni maskaxdeeda kama sawiran karayn in aan soo dhigo brankiya iyo waxaana waxa samaynaya marna ma imaajin garayn marka naftaydaan run u sheegay waxaan idhi waxaanan anugu ku faraxsanayn inta aan samayn lahaa waxaan anugu jeclahay ama aan ka faa'iidayo ama anugu laftirkaygu dhagaysan karayo ama aaminsanahay dad kale noloshooda inay wax ku soo kordhinayaan aan soo dhigo taas bay ahayd casharadii ugu waaweynaa oo aan ilaa haddana dib goortaan u eega aan idhaahdo waa go'aan fiican buu ahaa kuna sii soconaya haddii ilaahay idmo masalada saddexaad oo aan iyadana dad badan ay weydiiyaan waxay tahay YouTube wax loo furtaa lacag Yusuf lacag meesha ma ka samaysaa ama goormaad lacag ka samaynaysaa YouTube laba sharci buu leeyahay sideedaba si aad monetizing aad u gudubtid oo lacag lagugu bilaabo midda koowaad waa inaad 1000 subscribe gaartid oo aan gaaray 1000 subscribe muddo bacda shida oo tacab midda labaadna waxa weeye in 4000 oo saacadood lagu daawado oo haddaad fiirisid hadda sida dhaladeena ka muuqata 4000 oo saacadood ma u dhowi qodobkii koowaad kunkii waan gaaray qodobkii labaad baana weli buuxin kaa labaad markaan buuxiyo
oo misna ay bil ku maqnaadaan inay analyze gareeyaan oo ay fiiriyaan in contentiga aan soo dhigay fiiriyood aan soo dhigay aysan koobi ahayn dad kale aysan lahayn oo anigu leeyahay, markaas kadib baa la ii bilaabaya. Taas masalada lacagtana waa taas, runtiina aniga ma aha primary ii ma aha, oo muhiimadda koowaad ma aha lacagta. Muhiimadda koowaad waxa weeye in aan process-kan anigu wax ku barto, in aan content creator noqdo, aan wax soo saaro, aan shaqada aan qabanayo aan soo bandhigo dadkana la wadaago, dadka iyo noloshoodan aan ugu yaraan xun yar xoga aan ku soo kordhiyo. Anigu waxaan jeclaa wax kasto aan fahmo ama aan barto inaan dad kale la wadaago. Marka aan dad kale la wadaagayn research baan sameeyaa, aniguna markaa wax badan ayaan process-ka ku bartaa, oo faallo buug oo kale markii aan buug review ka sameeyo, buuggaas waan xusuusanayaa marka loo barbardhigo buugta kale oo aan review ka sameyno, oo laga yaabo gebi ahaan baynaan ilaaway. Taasna waa qodob kale oo muhiima. Qodobka afraad baa wuxuu yahay, okay, intaas waa si kooban iyadoo loo dulmaray wixii dhacay halkaas sano. Hadda kadib maxaa qorshaha? Runtii markii aan barnaamijkan bilaabay, aan laftirkaygu goals iyo waxaan lahaa hadafyo aan realistic ahayn oo aan waxa isdhahay toban hal sano marka ay dhacdo 10,000 baa helaysa. Laakiin markii aan community-gan kusoo biiray oo aan channel-ka furay, baan waxaan ogaaday say u adag tahay in aad shaqadaan joogtaysid, inaad subscribe badan heshid, inaad traffic badan heshid. Markii aan daraasad badan sii sameeyeyna, waxaan ku farxayba in uu adag yahay, la'aana goortaad waqti badan gelisid, juhdi badan gelisid, buu wuxuu hadhow micno iyo faa'iido yeeshaa. Marka hadafyadii aan runta ahayn 100,000 baan dhaqso ku gaarayaada waa iska dhaafay, waxaan aqbalay inaan tugba tactics burugmadaaye ayarkayga iska socdo, oo maalinkii uu waqtigu yimaado uu noqdo channel-kani channel ballaaran oo dad badan wax u faa'iideeya, anigana markaas faa'iido aan ka helo. Marka community-ga mid kale haddaan ka idhaahdo, community-ga youtuberska Soomaalida runtii aad ugama faa'iideystaan, oo waxyaaba badan oo waxaa jira in aad bulshada kale ku saameysid maaha aad adigu wax badan ku baran karaysid, oo business-yo dhinac laga furi karayo, oo affiliate marketing oo kale aad samayn karaysid. Soomaalidu marka weli dhankaas uma sii gudbin, oo annaga hadda waxa aad ay ugu mashquulshayin Soomaalidu views-ka iyo subscribe-ka, intaas kunuma daawata, intaas oo kunbaa subscribe haysta ama aan dad idaawadeen, oo ah runtii waxaan muhiim sii noqonay sanadada soo socota. Sanadada soo socota waxaa muhiim sii noqonay content-igaaga xiise ma leeyahay, dadka noloshooda ma bedelaa, problem jira ma xaliyay, talenti aad adigu leedahay iyo shaqo iyo xirfad aad leedahay ma soo bandhigay oo dadku ma kaa faa'iideen. Waxyaabahaas way waxyaabaha muhiimad gaar ah sii yeelan doona, oo ay dad badani lacag badan ku samayn doonaan, ee ma aha inta branka aad samaysay iyo inta follow ku raacda keliya. Marka aniga maxaa ii qorsheysan sanad kadib markii aan gadaal u fiiriyay, maadaama aan ku farxay oo aan mahadiyay inaan barnaamijkan bilaabay, waxa aan go'aansaday inaan sii laba jibaaro juhdigiisii, sidii aan hadda kharashka u geliyay kaamirada isbuuc doctor view ka sameeyo kale, inaan sii geliyo kharash kale waqtigayga oo igu qaalisan aan geliyo, aan sii ballaariyo barnaamijyada aan ka hadlo, oo runtii aan doonayo inaan focus ka sii saaro waxbarashada iyo la xiriira iyo value kusoo dari kara dadka markaa channel-ka ku xiran ee daawada, oo noloshooda wax uun iftiimin karaya, ay ka faa'iidi karayaan. Aniguna aan ajar ka helo, maybe mustaqbalkana faa'iido kale oo material aan ka helo. Marka sanadka soo socda ee hadda bilowday, ee 2021-2022, waxa uu noqon doonaa sanad aan hore u sii qaado, barnaamijyada sii ballaariyo, aan isku day inaan wadamo kala duwan u safro, anoo waqti fiican siinayo dadka markaas igu xiran, misna inaan la wadaago casharo iyo waxyaaba markaas noloshoodan iyagana faa'iido u noqon karaya oo cilmi iyo maadiba ah. Marka barnaamij waaweyn baa soo socda, waxa aan rajaynayaa inaan dhammaanteen caafimaad iyo bash iyo barwaaqo ku gaarno, wax badanna kala faa'iideysano. Midka qodobka u dambeeya, marka waxaan isku dayaa inaan fiidiyogaas soo koobo oo aanan aad ugu dheeraan. Qodobka u dambeeya marka waxaan ku eegayaa as a someone oo channel-kan ku xiran, maxaa ila gudboon su'aasha ah, taas oo iyaduna muhiim ah runtii. Marka adigana waxa kula gudboon oo aan codsan lahaa in like-ta iyo subscribe-ta, runtii like-ta markasta sii muhiimsan, oo qofku goortu like iyo comment siiyo YouTube algorithm-kiisa say u shaqeysa, waxa weeye waxa lagu sii recommend gareynayaa dad kaloo badan baa laga yaaba inay kusii arkaan.
marka in fiidiyowada aan soo dhigaa like tirahdan ama comment bixisan sidaas waxaan ku gaarinaa dad kale oo iyagana laga yaabo inay fiidiyowada ama mowduucyada aan soo dhigo ay nolosha wax ka bedelaan gunti iyo gabagabadii waxaan rajaynayaa ayaamaha soo socda inaan koors yaro koobano firiya u sameeyo dadka jecel ama doonaya inay bilaabaan wadadan content creatorka inay rabaan inay wax soo saaraan sheekadooda soo bandhigaan oo ay cilmiga iyo waayo aragnimada iyo waxa markaas ay qabanayaan ama talent ama xirfad ay leeyihiin doonaya inay dadka kale la wadaagaan. Waxaan ka caawin doonaa editingka iyo qalabka ay isticmaalayaan koosan ula wada khibradaydii iyo waxyaabihii aan bartay intaan ku soo jiray oo runtii aanan dhammaanteed u wada gelin maanta gudaha. Waxaan la wadaagayaa dadkaas haddii ilaahay idmo waxyaabihii aan bartay iyo qaladaadkii aan sameeyey si ay uga baaqsadaan inay kuwaasoo kale sameeyaan. Marka qaybta commentiga iigu reeb haddii aad u baahan tahay ama aad ku haminaysa inaad safar noocaana bilowdid ama social mediahayga oo iyagana screenka ka muuqda igala soo xiriir. Waxaan rajaynayaa si daacadnimo ku jirto honestly ah inaan ula wadaago wixii aan fahmay, wixii ii baxay intii sanadka ahayd ee aan channelkan ku jiray. Waxaan rajaynayaa in hadda kadib aynu sii laba jibaarno juhdiga iyo effortiga aan ku bixino inaynu xoogo badan kala faa'iideyno. Marka anigana waxaa layga fadhiyaa inaan soo gudbiyo mowduucyo iyo barnaamijyo runtii waqtigiina u qalma. Idinkana waxaa layna ka fadhiyaa inaad like-taas iyo commentska iyo subscribe-ka lana sii wadaagtaan cid kastoo u malaynaysaan inay contentigani noloshooda faa'iido kusoo kordhin karayso. Inta aan kulankan kulan lamida ku kulmayno, waa Yuusuf Shiro oo idin leh isma dhaafin. Assalaamu calaykum.